كلهم بلارن أول وسود وين يقدوميها حزب الشعب كجبلان أهنا مشرح مدحوينه وأتجه حلك مدحتين ماذا ما ملك سي عبد الرحمن رابي أيام ما أنت لو قبطين مقالة مقدشو مناسبة دنا أيام وح كسو قب جلي أضيال دقن وح جرد سلاطين سياسيين دلني يرو أقويها إنه هؤلاء يوم تشرف كلا وغرين حجيا حزب الشعب كجبلان محمد عبد بولة أيام كهاللي وجيت ككلان كان وحنا نبغى على سود مشرح مدحوينه عبد الرحمن يوسف أحمد رابي ولا هذا لك ولا هذا لنا حسبة وقري ولا تشي يا مويا هذا حسبة ودافع عرب بكرة سكر وحالة قاعد صدي لبكم شن إلا بعترك إلا لبكم صدمك إرو لون نظرة ماذا هو إنا شو بلان حق يجا تك سوماليا إيرن شو بلان ما أصينا إنا نقول تغيرا نقول كعنسيا كل مركز عرقني وأغلال الإساء ونعيسى inta si kadib waxa hadalka qaatay Salaadiin tii kala duwanaa ee ka soo qayb galay kulanka iyaga oo soo wada dhaweeyay musharax madaxweyne Jubaland Cabdiraxmaan Raabi ahna gudoomiye xisbiga shacabka Jubaland si beeran oo gacmaha furan iyo qalbi furan ayaa aanu gudoomiye ku soo dhaweeyayna waxa Ilaahay mahadiya marxaladdu maanta inay joogto إن أقوم أتو إن أتوجاهزو شعب كصومالي جبلة مشرع عبد الرحمن نين صوماليا وصومالي ودحيوي نين أنكل حق الشلاهاي كنا إحجائي كنا حقنا أنا غوي حسبيغا أوهو قامنا يوه أولي يرادو حسبيغا شعب كجبلة gudoomiyaha xisbiga waa heer Soomaaliyeed oo Soomaali dhexu ah waa beesha Shiikhaale halkaas aad ka garan kareysa Cabdiraxmaan inuu umada u dhaxyahay gudoomiyaha musharaxa Cabdiraxmaan Raabi meela soo dhaweeyseen waxaana loogu sheegay inuu nin zaciim yahay Soomaalina ugu sa kala jecleen soo dhaweyn aanu soo dhaweynayno gudoomiyaha shacabka Jubaland ahna musharax madaxweyne ayaanu soo dhaweynaynaa halkaas uu nimid dad badan baa ka hadlay madaxweyne soo dhaweyn waxaan ku soo dhaweynaysaa magaalada Muqdisho wax garadkeeda odayaasheeda dhalinyaradeeda gabdhaha Soomaaliyeed inta meesha fudatiinta ka fadhiyaan ayaan ugu soo dhaweynaynaa marka hore waxaan soo dhaweynaynaa gudoomiyaha xisbiga shacabka ahna musharax madaxweyne ee Jubaland waxaan soo dhaweynaynaa musharaxnimadaada iyo hamigaadana waa ku mahadsan tahay Soomaaliya خاصة جبلان وضيع انتهي مامورة يباه انتهي فلسل وحي يباه انتهي جهين دقة جهين تاس ايا نظام اقن ولكن بروفسور رابي وحن الهي كبرينا انو نكاس نونو وحن سود وينينا ويل كينا aqoonyahanka ah ee qalbiga wanaagsan sida la sheegay wanaagiisa dambana insha Allah aan dhimin doono ayaan soo inuu musharax yahay aan ku qaadanay aan aqbalnay musharaxnimadiisa insha Allah haduu guuleystana aan kula shaqayn doono si wanaagsan oo maaragtay deegaan iyo dadnimo iyo dowlad goboleed aan kula shaqayn doono ayaan maaragtay soo dhaweynayna مرشح أحمد حوينا شو ما أنت وحنا تاجنا هوا شو دوين تادا مرحبين تادا أيد تادا أنت سارو تاجنا هوا كشو دوين هنا شو دوو واقو يدنا نقادو إن شاء الله تعالى واقو قادنا عندنا نقادو إن شاء الله تعالى وذا مرشح مراد كذا الله هو سالو وحنا نيجي وانو رهاي adiga aad dadku waxaan nasiib badan ugu qabtay Soomaali ku hurun tahay madaxweynaha noqonayo
أنا والله أريك أدعو ما مدرى سومالي أنت نسبه هاي ويا أنت نسبه هاي ويا runtii in aqoonyahana ee dhalinyaro ah ee qalbi fiican waaye cabdiraxmaan raabi markii la yidhaahdana waa nin soomaali ah nin reereed ma aha nin qabiileedna ma aha inta annagu aan ku aragnay ilaahay hortiisaan taagannahay oo inaan been sheegnana waxba faa'iida nooma aha intaan ka aragnay soo dhowow gacmo furan ku soo dhowow deegaanka heer daba he jumle markay yahay jubada dhexe ayagaa ugu badan guddoomiyaha xisbiga shacbiga ee Jubbaland waan si fiican isu naqaan waan ku aqaanin miisaaman nin mas-uuliyadda waxay tahay garanaya dhinac walba ka miisaaman diin dhaqan soomaalinimo gabagabadii waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha xisbiga shacabka Jubbaland maxamed cabdi raabi isaga oo hoosta ka xariiqay in Jubbaland ay u baahan tahay isbeddel maamul sidoo kalena sharci Jubbaland ilaahay khayraad buu ku manaystay bad buu ku manaystay iyo kalluun wuxuu ku manaystay beero aad u baaxad weyn wuxuu ilaahay ku manaystay xoolo kala duwan oo intii ilaahay magaranaysay quraankiisa ku ammaanay ah intaas aan naga badan shidaalka iyo dahabka ceegaagana dheeri buu noo yahay waxaan u baahanahay beesha system yar oo dadkaasi baahidooda ka jawaaba inaan helo dadkuna ku kalsoon yihiin maamulkaas oo leh maalin la doorto iyo maalin ay ka dhammaato doorashadu ka dhammaato oo dadka loo garan wax isku furan oo la garanayo meel uu ka socdo iyo meel uu u socdo waa wixii la soo daashaday systemna kuma dhismo dowladnimana kuma dhisanto reer Jubbaland maanta waxaan u baahanahay midnimo weeye midnimadaasna waxaa asal u ah odayaasha dhaqanka odayaasha dhaqanka maanta way wada joogaan waxaan rabaa inaad barnaamijkaasi aan wada qaadano dhaqankuna uu isku xidhmaa dhaqankan uu ka shaqeeyo midnimada shacabka Jubbaland isbeddel ma iman karo haddii aan la helin midnimo midnimada ayaa asal u ah isbeddelka isbeddelkaasina marka wuxuu ku iman karaa midnimo midnimada aan muujino midnimadana maaragtay aan taabagelino si uu u yimaado isbeddel khayr qaba oo ummadda reer Jubbaland ku naalooto Zakariya Axmed Muuse TV-ga Shabeelle Muqdisho Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.